Bismillahirrahmanirrahim. Waxaan isku soo dhawaada qaybteeni shanaad ee login system anagoo adeegsanayna Python, Tkinter iyo Sqlite3 module. Okay. qaybihii ugu horreeyay waxaan kusoo sameynay front-endiga oo ah user interface-ka. qaybahan waxaan ku access garan doonaa database-ka. waxaan uga soo qaadan doonaa data. waxaan ku shubi doonaa data. Okay. qaybtan waxaan ku sameynaynaa qofka markuu rabo account inuu sameysto inuu user uu kusoo galo uu sameysto systemka. Okay. marka waxaan sameynaynaa function kii noo qaban lahaa shaqadaas. waxaan u bixinaynaa new user. Okay, intaas markay sameysid kadib waxaan sameynaynaa variable aan sameynaynaa db. waxaan ku shubanaynaa Sqlite3 dot connect. marka waxaan u sheegaynaa database-ka connect garanayna. database-ka connect garanayna waxaa la main dot db oo soo qabtay. Okay, cursor oo ahaa wixii lagu access garanayna waxaan lagu bedelay database-ka ayaan isna ku shubanaynaa variable. waxaan u bixinaynaa db waxaan u bixin cursor waxaan ku shubayaa db dot cursor. Okay. marka shaqada ugu weyn meeshaan ka dhacaysa markii la connect garay database-ka. marka waxaa ku shubi kartaa waxaana ka soo akhrin kartaa. hadda waxaan u baahanahay marka ugu horeysa inaan wax ku shubo. Okay. si aan u arko marka waxa aan ku shubay database-kan waa inaan marka hore horta soo degsadaa Sqlite3-ga wax lagu access garayaa jiro. inaan soo degsadaa Sqlite3 browser ee level db browser oo Sqlite. marka waxaa sameyn kartaa inta Chrome ka soo kaxisid waxaad dhigi kartaa Sqlite browser. Okay, saa u jeedid waa kana waa soo degsan kartaa. waa kana asoo Windows loogu talagalay. Okay, meeshaan laga soo degsadaa kadibna waa install garan kartaa. installationkiisa easy way. anigoo soo degsadaa waa soo kicinaa. anigoo soo kiciyay waa kana marka database-ka la soo kiciyaa. aan leenahay open database kadibna waxaan tagayaa database-ka meesha ku jirto. waxay ku jirtaa pyjamka aniga adeegsanayo folderadiisa folder ka mid ah. folderkaas waxaa la dhahaa YouTube tutorials lahaa. kadib waa kan fileka. Okay, filekaas open leeyahay. saa u jeedid table-ka ugu horeeya ku jira waa user oo aniga aan soo sameeyay. haddii aan inta ka aragno pyjamka table-ka intaan ku soo sameeyay. structure-kiisa marka waxaa ka arki kartaa inta saa u jeedid meeshaan ka arki kartaa. Okay, waxaa inoo xiga marka inaan table-kan wax ka soo akhrino. haddaan dhahno select all from user oo soo qabtay. Okay, waxa hadda ku jira malahan. si waxa ku jira u arko marka waa inaan wax ku shubaa. Okay, haddaan rabo inaan wax ku shubo marka waxaan sameynaa function-kii hadda waxaan leeyahay waxa ugu horreeya aan sameynaa waxay tahay insertion sama. insertion-ka marka waxaan sameynaa variable waxu dhiibayaa statement. insert waxaan leeyahay into insert into user
userka waxaa u dhiibaa marka waxaa u dhiibayaa marka koowaad username marka xigtana password. Okay, labadaas markaa samaysid qiimayaasha see loogu dhiibaa marka qiimayaasha waxaa loogu dhiibayaa values markaa u dhiibtid then waxaa xigta in format ay Python isticmaasho oo calaamad su'aal loogu dhiibayo. Okay, kadibna cursor-ka ayaa waxaysaa kadib waxaa leedahay dot execute statement-iga samee sidii loo execute garayna sida tan soo socota. Insert ayaa u dhiibaysaa marka koowaad marka xigto waxaa furaysaa square bracket kaas waxaa u dhiibaysaa waxa ku xigo labada parameter waxaa waaye username-ka oo new username-ka ah iyo password-ka oo new password-ka ah. aan kasoo qaadaya text box-ka ama entry. Okay, se uga soo qaada marka waxaan leeyahay bracket aan furaya waxaan xiran yahay kadib waxaan leeyahay self dot marka koowaad waa kana new username intii kale haddana sameynaya new username markaa dhahdid dot get ayaa leedahay. Okay, haddana waxaa ku xiga sidoo kaleeto bracket aad gelinaysaa self dot new password aad leedahay dot get. Okay, intaas markaa samaysid waxaa ku xiga inaad commit garaysid oo wixii aad samayso dhan commit ah dhahdid. Okay, shaqadan qaban hadda aan baraaweyna marka maadaama create ahayd create aan ku dhufanaya hadda aan sameey marka waxaan leeyahay wadiin 2 kadibna waxaan leeyahay password-ka u dhiibayo waxaa waaye iska geliya random password create aan dhaho. Okay, hadda Sqlite browser-ka tagno marka haddana query-gan aan sameyno saa u jeedid hadda waa lasoo geliyey 2 saas ayuu shaqeynaysaa marka aniga hadda userkan aan soo insert gareeyay haddii userkan oo kaleeto hadda mar labaad aan soo insert gareeyo ma u baahni hadda insert dhahdana fiiri waa khaladkaas dhacay khaladkaas marka inaan soo qabtaa raba khaladkaas marka intii errorkan uu qabsan lahaa userka u sheegtida fiican waxaa sameynaysaa message box ahaan ugu sheegaysaa marka waa message-ka soo import gareynayna message box-ka waxaa leedahay from Tkinter import message box as ms hadhowta magacana lagu bixina. Okay, si uusan codka iga buuxin magacaas yariska u bixiyey marka waxaa sameynayaa message-kaas hadhowta u yeeraya userka u jiray. marka sidee ku ogaanaya userka inuu jiray waxaan ku ogaanayaa marka koowaad waxaan leeyahay horta userka aan soo raadiyo database-kan kasoo dhex raadina waxaan sameysana variable lahaada find user waxaan ku shubayaa SQL statement oo ah okay waxaan leeyahay select user name from user where username uu kula mid yahay su'aal username-ka waxaa soo gelin doona qofka userkaas ma ogi. Okay, execute aan leeyahay cursor-kii dot execute waxaan u dhiibayaa find user
waxaan ku xijinayaa sida hadda ay soo sameeyo kale tamar labaad sameynaya waxaan leeyahay self dot username ka raadinayay waxay text box kala soo geliyay. Okay, marka intaan la sameeyo condition aan sameynaa. Marka haddii uu jiray userkan message box soo bandhigi doona waxaan leeyahay if c dot fetch all username-ka meesha hadduu ku jiray oo la soo qabto fetch all waxay sameynaya wixii username magacaas la soo geliyay wata dhan ayay soo qabanay. haddii true noqoto marka conditionkaas waxaa sameysaa message box isoo muuji ms dot show error aan leeyahay. errorkaas marka wuxuu noqonayaa hadalka rabtida qori kartaa. waxaan leeyahay username taken. username-ka waa la qaatay markaas waxaa leeyahay try a different one. Okay, haddii userka uusan jirin ka waran waxaan leeyahay else. haddii userka jirin waxaa usoo qortaa ms dot show info. show info markaas waxaa leedahay success kadibna waxaa leedahay account is created. Okay, marka intaas la dhahani waxaa geysaa qofka qaybta loginka. waxaa dhahdaa self login widgets ka soo muujiyaan leeyahay. markaas waxaa leeyahay login widgets ka soo muuji. Okay, hadda aan gareyna marka okay galib 19 ka hor 23 ayuu ahaa. passwordkan wuxuu ahaa 6543. okay, laakiin inta ma ahayn create accounting marka la tagay ka hor 23 inta marka la tagay 6543. okay, create marka dhaho errorkan haysto waxaa waaye meeshan cursor laga rabay c ayaan dhahnay. okay, hadda aan gareyno create aan dhaho kadibna aan dhaho kow labo saddex intan aan dhaho 6543. username taken try different one ayaa la dhahay. okay, errorkan hadda qabsan wax igama gelin. hadda aan mid caadin geliyo marka error ayaan leeyahay kan waxaan leeyahay okay create and waa la create gariyay. that's it. qaybtan oo noo shaqeysay haddii aan Sqlite browserka mar kale aan soo kiciyo oo aan soo qabto database-kii. okay, database-kan sida ku jiray okay Sqlite query and select all from user target عادي وشقيسي. qaybteeni shanaad ee login system ayadoo la isticmaalayo Python Tkinter iyo Sqlite3 module.
intaas ay nooga egtahay.